gudoomiye ku xigeenkii hore ee gobolka saaxil maxamed cismaan xaaji axmed indhabalac isla markaana madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland maalintii shalay toolaha uu magacaabay gudoomiyaha gobolka gabiile oo telefishinka star uu kula kulmay magaalada berber oo weli kasi u sii joogo xilkii hore ee gudoomiye ku-xigeen uu sii wareejiyo ayaa markii ugu horreeyay telefishinka star waxa uu nasiib u yeeshay inuu weydiiyo sida uu arko xilkaasi madaxweynaha soomaaliland u magacaabay ee gobolka gabiile. ugu horreyn ilaahay baa mahadle subxaana watacaala, runtii su-aashaadi weydiisay haddaan ka jawaabo sidaan u arko. ugu horreyn waxaan u mahadnaqanayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi oo ii magacaabay gudoomiyaha cusub ee gobolka gabiile. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo gudoomiyaha gobolka gabiile, aad baan ugu faraxsanahay taa. gudoomiyahaasi gobolka gabiile maxamed cismaan xaaji axmed indhabalac isagoo hadalkiisa sii wata sidoo kale waxa uu u mahadnaqay shaqaalihii ay kasoo wada shaqeeyeen xafiiska gobolka saaxil, madaxda degmada berbera, taliyayaasha ciidamada booliiska ee gobolka saaxil, gudoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka saaxil, iyo guud ahaanba bulsho weynta kala duwan ee ku dhaqan gobolkaasi saaxil. waxaanu uga mahadnaqay muddadii uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka saaxil sida ay u soo wada shaqeeyeen. waxaan halkan markaa hambalyo uga dirayaa maamulkii aanu soo wada shaqeynay ee gobolka iyo degmadaba, khaasatan dee maamulkii gobolkaan soo wada shaqeynayna haddii noqday gudoomiyihii hore xogayaha alaa masala cala maxamed xisaabihii iyo shaqaalihii kale gobolka. waxaan kale aad ugu mahad celinayaa dee golihii deegaankeena soo wada shaqeynay oo maayarka cabdishakuur uu madax u yahay dhammaantood. waxaan kaloo aad iyagana magaranaysa ugu mahadnaqayaa gudoomiyaashii degmooyinka ee gobolka saaxil uu ka mid ahaa intii aan soo wada shaqeynay. waxaan kaloo iyagana si gaar ugu mahadnaqayaa taliyaha qeybta iyo taliyaha ciidanka magaranaysa badda iyo taliyaha ciidanka qaranka qeybta dee magaranaysa dee berbera iyo dhammaan ciidamadii sida wacan nola shaqeynaya dhammaantoodba. waxaan iyo bulshada reer saaxil oo ah dad aad iyo aad u ixtiraam badan, hadday noqon lahayd ganacsatada, haddii ay noqon lahayd dhallinyarada, haddii ay noqon lahayd culimada, haddii ay noqon lahayd waxgaradka iyo magaranaysa dee cuqaasha iyo salaadiinta iyo dhammaan madaxda iyo dhallinyaradaba, aad baan uga mahad celinay gobolka saaxil. mar haddaad jagadii gudoomiye ku-xigeenka gobolka saaxil la odhan karo siyaasadda waad ka soo bilowday, aad maanta gudoomiye buuxa ama barase buuxaad uga dallacday, ilaa halkeeba sii jeclaan lahayd inaad sii dallacdo? runtii haddaan dib iyo hore noqdo waxaan ka bilaabay siyaasadda horta marka nin ganacsadaan ahaa waad ogtahay anigude waxaan ka mid ahaa ganacsatadii spare barka iyo baabuurta keeni jirtay magaranaysaa dee halkan. runtii waxaan ka bilaabay markaa 2011 baan siyaasadda magaranaysaa dee inaan u jaan rogto ayaan jaanjkaas bilaabay. waxaan ku biiray ururkii la odhan jiray asad. runtii markii dambena uu soo bixi waayey markii dambena kulmiyaan ku biiray kulmiya markaa ilaa 16 sano ayaan xisbiga kulmiya ahaa. waxaan soo raxay golihii baarlamaanka 2005-kii kow waxaana ka mid noqday markaa dadkii ahaa dee waitliska ahaa. runtii cod badan iyo sumcad badanna dee kusoo kordhiyay xisbiga kulmiye. runtii waxaan kaloo markaa markuu guuleystay xisbiga kulmiye aan noqday tanda boorkan ku biiray kawradii. kadibna waxaa madaxweynihii magacaabay guddidii qandaraasyada qaranka. kadibna anigoo aaba haddana digreeto labaad laygu magacaabay inaan noqdo gudoomiye ku-xigeenka gobolka saaxil. run ahaantii maantana waan arkaysaa dee waxaa lii magacaabay gudoomiyaha koowaad ee gobolka gabiile. insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa in mustaqbal wanaagsan iyo meelo kasii sareeyaba inaan higsan doono insha allahu tacaala. ayaan rajaynaya mubaarig nirig telefishinka caalamiga star tv magaalada berbera.